magaalada burcay xarunta gobolka togdheer wararka aanu ka helayno waxay ku soo waramayaan in hal qof dhintay saddex kalena dhaawacyo ka soo gaareen kadib markii qarax miino oo xoogani uu ka dhacay xalayto magaalada burco warbixinta waxaa burco ka soo diray wariyahayaga maxamed caawid maxamed qarax miino oo xoogan ayaa habeenkii xalay ahaa ka dhacay xaafadda hodan ee koonfurta magaalada burco kaasi oo sababay dhimashada hal qof iyo weliba dhaawaca saddex kale oo haatani lagu dabiibayo cisbitaalka guud ee magaalada burco waxaana qaraxani oo ahaa miino ku jirtay dhulka hoostiisa oo ahaa mid haleeshay gaadhi nooca loo yaqaano grand taxi oo isagu wakhtigaasi marayay mid ka mid a jidadka dhex mara xaafaddaasi waxaana qaraxani oo ahaa mid habeenkii xalay ahaa si weyn guud ahaanba looga dareemay magaalada burco cabsi weynna ku abuurtay dadweynaha ku dhaqan xaafaddaasi hodan guddoomiyaha gobolka togdheer axmed cumar xaaji cabdilaahi xamarji taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka togdheer gaashaanle axmed xasan cabdiraxmaan ilkacase iyo weliba saraakiil sarsare oo ka socday hay-adda minabaarista ee halotras ayaa maanta kormeer ku soo sameeyey goobta uu qaraxani ka dhacay islamarkaana uga digay shacbiga ku dhaqan xaafaddaasi inay ka digtoonaadaan maridda waddooyinka aan furnayn kuwaasi oo looga shaki qabo inay weli ku jiraan hadhaaga miinooyinkii ka hadhay dagaaladii kala duwanaa ee dalka soo maray halkan goobtana taagna waa goobtii miinadu xalay kula kacday baabuurka ee ku geeriyootay marxuumaddu deeqa cabdicali saddex qof oo dhaawacana cusbitaalka yaallaa miinadaasi waa miino waa tii istixaadi makamitii halkan aan joognay ee ka kacdaa eriyada ee dad ay ku dhintaan waxaanu ognahay odi aan la soconaa amaan warkeed ahaynaa in ay jiraan istraatiijikali miino fara badan oo ku jirtay eriyadan waxaana filayaa xabada miinada lafteeda inaan keliyadeed ahayn ee qaar kale ay jiraan sanana hay-adaha miinada iyo hay-adaha ku shaqada leh in sida ugu dhaqsaa badan looga hawlgalo arrintaasi oo dee yacni magaalada dad ku nool yahay oo bini aadan ku nool yahay oo dee miina taala waa caqliga bini aadamiga ka weyn bay noqonaysaa rmahaantii waxaanu ballan qaadaynaa hadii ilahay raalli ka noqdo annagu wada socono qoladii hore tarasna in sida ugu dhaqsaa badan looga hawlgalayma marka waxaan leenahay arrintaasi aan gacmaha isqabsanno wixii macluumaada wixii xitaa qofkii balaf maqlay inuu soo sheegaa baan jecelay dadka qaar bay dhaa halkaa miina ku jirta oota dabadna miina ku jirto bay weli halkoodii ha keenaan warka markay keenaan goobtaa waa lagagu gaaraya deeqa cabdicali marxumaddii allah naxariisto deeqa cabdicali iyada iyo ubadkii iyo reerkii iyo qoyskii dagtay waxa lahi simir iyo imaan iyo qaranka guud ahaan ka baxdayba waxaanu aad iyo aad uga murugaysanahay muddo lagu igo gudaheed inay miinadii burco naga dishay dad halkan ka dhacday runtii waxaan halkan maanta ka ballan qaadayaa iyadoo hay-adihiina aanu shir ka soo dareernay iminka in cagafyadii gobolka togdheer ku qornaa ee halotras ay leedahay ilaa oodweyne ilaa qorulugud laga soo wada dhaadhicinaya saaka ay soo gelayaan magaaladan burco ilaa intay cagafyadaas waddooyinka ay wada marayaan waa kuwii miinada qarxin jiray dadweynaha waxaan ku gubaaminayaa sidaa taliyuhu sheegay qof allaaliyo qofkii dooc iyo dareen iyo ogaal wax kastoo dhulka dushiisa uu ku arkaan oo yaalla inay soo wargeliyaan lana gacan siiyo cagafyadaa soo gelaya ee miina baarka. Ugu dambeyntiina qaraxani miine ee habeenkii xalay ahaa ka dhacay magaalada burco ayaa isagu ka mid noqonaya qaraxyada xidhiirka ee miinooyinka ee muddooyinkii ugu dambeeyeyba ka kacayay qaar ka mid a xaafadaha magaalada burco kuwaasi oo geystay khasaarayaal kala duwan. waxaana hore u jiray in qaar ka tirsan hay-adaha minabaarista ee ka howlgeli jiray somaaliland ay shaaciyeen in guud ahaanba ay ka dhammeeyeen magaalada burco miinooyinka, taasi oo haatanna shaki weyn gelinaysa qaar ka mid a xaafadaha ee magaalada burco. waa maxamed caawid maxamed, telefishinka caalamiga ee somali channel burco.